isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay meelo ka mid a deegaanka soomaalida ee dalka etoobiya ayaa waxaa ka socda bannaanbaxyo aad u xooggan oo looga soo horjeedo qoraalkii uu soo saaray guddiga doorashooyinka dalka etoobiya ee uu uga hadlayay deegaanada soomaalida ee ay canfartu dooda gelinayso, isla markaasina guddiga doorashooyinku ay sheegeen inay wax doorasho ah aysan deegaanadaasi ka dhacayn, sidoo kalena ay guddiga doorashooyinku u soo hanjabeen maamulka dowladda deegaanka soomaalida markii ay ka hadleen dhulka soomaalidu ay leedahay ee canfarta dacwadii ay ka gudbisay awgeed loogu diidayo inay doorasho ay ka dhacdo, iyaga oo maamulka soomaalidu sheegay in aysan cadaaladii jirin. Haddiiba hadalka ka soo baxay qoomiyadda canfarta ee dhulka aysan lahayn ay ku sheeganayso hadalkooda loo raacayo, isla markaasina wixii ay sheegeen ay guddiga doorashooyinku qaateen. Guddiga doorashooyinka etoobiya oo u soo jawaabay maamulka dowladda deegaanka soomaalida kadib markii warqad ay u direen ay ku sheegeen inaysan ka qaybgelaynin doorashooyinka dalka etoobiya haddii dhulka soomaalidu ay leedahay aan doorashooyin laga wada qabanaynin, iyada oo dacwadda been abuurkaha ee canfartu ay gudbinayso aan laga fiirsanaynin, isla markaasina guddiga doorashooyinku aysan ka laabanaynin go-aanka ay qaateen, ayay guddiga doorashooyinku jawaab hanjabaada usoo direen soomaalida, iyaga oo sheegay in aysan u oolin tallaabada ay guddiga doorashooyinku qaadayaan maamulada, sidoo kalena waxa ay sheegeen in hadalka ka soo baxay deegaanka soomaalidu uu yahay mid dalka u degsan baalmarsan wax ayaga u yaalla iyo mid wax laga weydiinayana aysan ahayn, halka guddiga doorashooyinku ay si rasmi ah u qaateen hadalkii ka soo yeedhay dhinaca qoomiyadda canfarta ayaa midka soomaalidana ay ku sheegeen inuu yahay waxaan la aqbali karin, aanana dheg dalaq loo siinayn, iyaga oo ku eedeeyey in wax aan sharci ahayn ay soomaalidu soo qortay. qaybo badan oo ka mid a deegaanka soomaalida ayay barnaanbaxyo xooggani maanta ka soconayaan iyada oo laga soo horjeedo guddiga doorashooyinka ee dalka etoobiya oo 30 goob doorasho oo ka mid a deegaanka soomaalida ka reebay doorashooyinka dalkaasi, iyada oo ilaa iyo hadda aan la aqoonin sababta rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka etoobiya ay dhulkaasi doorashada uga reebeen. magaalooyin u badan dhinaca gobolka city ayaa lagu soo warramaya inay barnaanbaxyo aad u xooggan ay ka soconayaan, iyada oo magaalooyinka kale ee deegaanka oo igu horreyso magaalooyinka jigjiga, fiiq, dhagax buur, qabri dahare iyo wardheerna laga abaabulayo barnaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo hadalkii ama qoraalkii ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee dalkaasi. si kastaba haatee, maamulka uu hogaaminayo madaxweyne mustafa maxamed cumar ayaa wacad ku maray inaysan doorashada etoobiya ka qaybgalayn haddii dhulka soomaalidu ay leedahay ee gobolka city ay guddiga doorashooyinku diidaan inay doorasho laga qato, iyaga oo u xaglinaya maamulka canfarta oo dhul aysan lahay sheeganaya, isla markaasina dacwada been abuura ka gudbinaya dhulka Soomaaliyeed. dhanka kalena dowladda dalka Eritrea ayaa ka hadashay booqashadii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiye Axmed uu ku tagay dalkaasi. war ka soo baxay dalka Eritrea oo ay shaacisay wasaaradda warfaafintu ayaa waxaa lagu sheegay inay labada hogaamiye ay ka wada hadleen sidii xidhiidhka labada dhinac loo xoojin lahaa. waxaa kale oo ay Eritrea sheegtay inay labada hogaamiye ay isku afgarteen si wada jir ahna ay u qireen inay jireen dacayada iyo been abuurra laga faafinayo kadib dagaalkii gobolka waqooyi oo ay wada qayb qaateen labada dowladood. Abiye Axmed ayaa maalinnimadii shalayto sheegay in Eritrea heshiis ay ka gaadheen sidii ciidamadooda dalka looga saari lahaa, balse warka ka soo baxay dowladda Eritrea hal meela arrintaasi laguma soo hadal qaadin, waxayna u muuqataa in Eritrea ay dhibsatay hadalkii Abiye Axmed ka soo yeedhay ee uu ku sheegay in ciidamada Eritrea ay ka bixi doonaan dalka. Asiyaasi Afawardi ayaa la aaminsan yahay inuu si rasmi ah gacanta ugu hayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiye Axmed. sidoo kale warar hadda soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in mar kale maalmahani inagu soo aadan ay magaalada Addis Ababa isugu iman doonaan saddexda hogaamiye dal ee Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya, iyaga oo ka wada hadlaya arrimo u gaara saddexdaasi dal oo waayihii u dambeeyeyba samaystay xulufo gaara oo saddex geesooda oo marar kala duwan oo hore ku kulmay magaalooyinka Addis Ababa iyo Asmara. madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaasi Afawardi ayaa gacanta ku haya
ya sida ay dad badan ay aaminsan yihiin siyaasadaha wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya iyaga oo ay sameysteen saddexda hoggaamiyad dal isbahaysi saddex geesooda oo gaara kaasi oo ay ka maqan tahay dawladda Djibouti oo ku taala bartamaha saddexdaasi dal waxayna yeesheen marar kala duwan shirar gaara iyaga oo qodobo ay ka soo saareen ay ka mid ahayd in ay ka wada shaqeynayaan dhinacyadu arrimo la xidhiidha amniga horumarinta dhaqaalaha iyo kuwa kale waxaana ay sheegayaan warar hadda soo baxaya in saddexda hoggaamiye ay isugu iman doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya dhanka kalena magaalada Muqdisho waxaa lagu soo warramayaa in shir gaara oo u dhexeeya shanta madaxweyne maamul goboleed uu ka furmay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa goor dhow xerada Xalane ka furmay shir gaara oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaaladaasi wararka ayaa waxa ay sheegayaan in kulankani diiradda lagu saarayo ismariwaaga ka taagan furitaanka shirka wada tashiga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kaasi oo ay si weyn uga biyo diideen qaar ka mid ah hoggaamiyeyaasha maamul goboleedyada oo kala ah Jubbaland iyo Puntland shirkani ayaa waxa uu daba socdaa kulamo gaargaar oo maalmihii u dambeeyey ay lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada lana doonayay in isfaham wadajir ah looga gaaro khilaafka arrimaha doorashooyinka ku salaysan ee dhex yaala dhinacyada Soomaalida si kastaba haatee dhowaan ayay ahayd markii uu baaqday shir u dhexeeyay beesha caalamka iyo maamul goboleedyada kadib cadaadis la sheegay in dowladda dhexe ay saartay dhinaca madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah oo iyada ay xidhiir fiican leeyihiin waa shirkii labaad ee u furma madaxda maamul goboleedyada iyada oo la sheegay shirkii habeen hore in ay aad isugu soo dhawaadeen isla markaasina hadda la doonayo in la dhammaystiro waxyaabaha u dhiman dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay go'aanka Kenya ay ku xidhayso xiryaha qaxootiga ee dhadhaab iyo kaakume dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in arrimaha siyaasadda ay ka dhexeeyaan labada dal kiiska badda ee maxkamadda hor yaallana uu weli yahay go'aan aan la gaadhin arrimaha siyaasadda waxa ay ka dhexeeyaan labada dal kiis baa maxkamadda yaalla oo weli go'aan aan laga gaadhin arrimihii jabhadaha ayaanu hadda xalkoodii helnay marka haddii lagaaga adkaaday siyaasadda ma ahan in aad ka aargoosato dadka qaxootiga ah ee dalkaaga ku sugan ayaa lagu yidhi qoraalay dowladda Soomaaliya soo saartay sidoo kale Kenya ayaa la aaminsan yahay in faa'iidada ugu badan ay ka hesho qaxootiga oo sanadkiiba waxa ka soo gala qiyaas ahaan $500 million iyada oo dhaqaale badan uu ka soo galo isla markaasina qaxootigu ay muddo ka badan 20 sano dalkeeda ku sugan yihiin ma aha in Kenya ay tiraahdo hal mar hana laga saaro ayaa waxa lagu sheegay qoraalka ay Soomaaliya soo saartay hadalkani ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube ayaa waxa uu jawaab u yahay hadalkii dhawaanta ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya Ferad Matangai ee ahaa in waqti kooban ay hay'adda qaramada midoobay ee UNHCR ay u qabteen in ay ku xidho xiryaha qaxootiga ee dhadhaab iyo kaakuma Kenya ayaa waxa ay sheegtay in muddo 14 bari ah ay uga fadhido qaramada midoobay in xiryaha looga nadiifiyo dadka qaxootiga ah ee ku sugan dhanka kalena kulan ay maanta lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya oo ka qabsoomayay magaalada Muqdisho ayaa lagu kala kacay kadib markii dagaal iyo qaylo ay hadhaysay waxaa lagu kala dareeray kulankii golaha shacabka ay maanta ku ballansanaayeen xaruntooda fille Hargeysa kadib markii lagu kala qaybsamay inuu fadhigu uu furmo iyada oo ajendaha shirka ay xil dhibaanadu si weyn isugu khilaafeen ajendaha kulanka oo xalayto lagu soo daabacay barta bulshada ee golaha baarlamaanka sidoo kalena xil dhibaanada fariin qoraaleed loogu diray ayaa waxaa lagu sheegay in looga hadlayo arrimo ku saabsan COVID-19 balse waxaa yimid tuhun laga qabo in uu jiro muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo golaha baarlamaanka intaba ka hor inta uusan furmin fadhiga buuq ayaa waxa uu hadhayay xarunta baarlamaanka waxaana jiray buuq badan sida laga arkay muuqaalada laga baahiyay warbaahinta gaarka loo leeyahay sidoo kalena qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa diiday in ay saxiixaan buugga lagu xadirinayo xildhibaanada imaaday shirka qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxaa lagu eedeeyay inay sameeyeen qalalaaso isla markaasina ay isortaa ku sameeyeen inuu kalfadhiga uu furmo iyadoo oo gudoomiyaha golaha shacabka ee
وقتي جيسا ودم ماضي او شيغي اني لسو قدية ليس كحل لبان ندك عيه بوغا سلوغا قادو تلابا شرعيه وافقسان سيدا او قبو حير هوسات كبارلمان كا كلان كاري ايا وحا او كسو اذي يحل مدح وينا ياشا شانتا مامول دوبلايد او كلان او سودو جارون كويا لحرا دا حالانا ايادا او لخلبو اني لغا عرين سودو سيدي شير وينا لا اسوغو امان لها ما دام او احمد مدوبي ايا سعيد داني اي ديدان شركي او كباغي مدح وينا مدح حلات كيسا ودم ماضي ام محمد عبد الله فرماجو danka kala xil dhibaan mahadsanaad oo kamid ah xil dhibaanada mucaaradka oo arintaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay arrimaha kan xil dhibaan mahadsanaad oo kamid ah xil dhibaanada golaha shacabka waqtigiisa uu dhamaaday ee aadka uga soo horjeeda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu ka dhawaajiyay qorshe uu damacsanayay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan mahad maxamed talaad oo kamid ah xil dhibaanada baarlamaanka ee maanta xaadiray kulankii baaqday ee buuqa uu hareeyay ayaa bartiisa facebook ku soo daabacay saddex arrimood oo uu damacsan yahay maxamed mursal isla markaasina uu la wadaagay qaar kamid ah xil dhibaanada oo u tegay inta uusan soo gelin xarunta golaha shacabka sida uu mahad talaad sheegay mahad talaad ayaa sidoo kale ku baaqay in hurdada laga kaco isla markaasina madaxweyne farmaajo uu yahay balaayaha googan sida uu hadalka u dhigay mahad talaad guddi xil dhibaano ah oo u tegay guddoomiye mursal maanta intii uusan soo gelin hoolka shirarka ee golaha shacabka ayaa waxa uu u sheegay sida tan kow heshiiskii 17-kii Sebtembar inuu fashilmay laba muddo kordhin inuu u sameynayo baarlamaanka iyo madaxweyne farmaajo saddex in ciidamada xarunta golaha shacabka la keenay in uu isagu dalbaday lana soo badinayo saddexdaasi qodob ayuu xil dhibaanada u tegay u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa sheegay mahad salaad waxa uu intaasi ku sii daray waxaa xaqiiqa in maanta ay cid walba u caddahay meesha loo socdo hurdada hal laga kaco ayaan idin leeyahay farmaajana waad aragtaa dhinaca uu u jahaystay iyo sidii uu weligiiba ku haminayay inuu ilaa iyo hadda sii doonayo in dalka uu ku qasbo oo uu waqti kororti aan sharciga waafaqsanay inuu sameeyo ayuu mahad talaad sheegay dhanka kalena dowladda dalka kenya ayaa waxaa la sheegay in ay ka cagajiidayso in ay fuliso heshiis muhiima oo ay horay ula gaadhay somalilan xukuumadda somalilan ayaa bartamihii bishii diseembar ee sannadkii hore ee 2020-kii heshiis lagu tilmaamay mid macno gaara samaynaya oo muhiim ah waxa ay la gashay dowladda kenya oo xilligaasi khilaaf xoogani uu kala dhexeeyey dowladda federaalk ee soomaaliya heshiiskaasi oo ka dhacay magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa waxaa qalinka ku wada duugay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo midka kenya uhuru kenyatta kadib socdaal uu dalkaasi ku tegay madaxweynaha somalilan heshiiska labada dhinac oo fulintiisa lagu sheegay in kenya ay fulin doonto bisha hadda gabagabada ah ee maajee sannadkani 2021-ka ayaysan muuqanin ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa oo laga sameeyey heshiiskaasi waxyaabaha lagu heshiiyeyna waxaa ka mid ahaa in dowladda kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada hargeysa dabayaaqada bisha maajee sannadkani 2021-ka sidoo kalena somalilan ay kor u qaado meeqaamka xafiiskeeda magaalada nairobi bisha maaj oo hadda maraysa 7-20 ayaan tallaabooyinkaasi oo dhan waxba ka dhaqaaqin sidoo kale waxaa heshiiskaasi qayb ka ahaa in shirkadda diyaaradaha ee kenya airways iyo shirkadaha nooceeda ah ee laga leeyahay dalka kenya ay bilaabi doonaan duulimaad iyo toosa oo ay isaga kala goshi doonaan nairobi iyo hargeysa marka la gaaro dhammaadka bishani maaj heshiiskaasi ayaa waxaa kale oo ku jiray qodob xasaasiya oo dhigayay in madaxda somalilan dalku galka kenya la siinayo marka ay gaadhaan kenya ayaga oo wata baasaboorka somalilan oo ku dooda in soomaaliya inteeda kale ay ka gooday si kastaba waxaa fulintay heshiiskaasi oo ka muddaysnaa bishani maaj gebi ahaanba aysan muuqanin wax ififaalo ah oo muujinaya in heshiiskaasi uu si dhaba u dhaqangelayo iyadoo oo si weyn ay uga meermeerayso kenya sida ay xogaha sheegayaan kenya ayaa la sheegay inaysan dibba u soo hadal qaadin heshiiska ay la gashay somalilan ee arrimahaasi ku saabsanaa lamana garanayo sababta rasmiga ah ee kenya ay uga aamustay heshiiskii ay somalilan la gaadhay.